الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معاشر الأحبة وحنشونا وقتيو يبا وقتك إن لقوة فايديستا يا هيد فرصدهنا إن الله ضيعنا يا هيد waxaynu ku jiraa xilli fasaxyo badan la galay kuwa ka badanna fooday inagu soo hayaan ubadkani iyo in badan oo ilmaha ahayd arday wax dhiganaysay iyo iskuulo furnaa iyo maamul iyo macallimiinka la hayay ayaa maanta guryaha wada fadhiya ardaydii guryaha ay joogaan maamuladii guryaha ay joogaan macallimiintiina guryaha ay joogaan sax waalidku gaar ahaan hooyooyinkii waqti firaaqo ay heli jireen bay hadda waayeen wada caruurta markay iskuul iyo dugsi ka way meel ka wada aadaan waxay waqti u soo bixi jiray guryaha la wada jooga fasaxyihii sanadka dabayaaqadiisa oo la wada fadhiina waa inagu aad fadhigu badan doonaan waa inagu soo socdaan oo shaqaale iyo xafiisyo badan la fasixi doono nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagala dardaarmay labo inaynaan dayicin waqtigaad firaaqada leedahay inaadan dayicin intaad caafimaad qabta ee jirkaagu xoogga leeyahayna aadan dayicin wuxuu yidhi laba ilaahay aadamaha ku mannaystay gallad iyo nicmo weynna ku ah wax badanna ay uga faa'iidaysan karaan dadka intiisa badan way ku khasaareen kama faa'iidaystaan way ku khasaaraan midi waa caafimaadka jirkoodu uu qabo qof indhihiisii caafimaad qabaanoo araggiisu fayow yahay xubnihiisii iyo jirkiisii xoog leeyihiin oo caafimaad qabaan waan uga faa'iidaynin wax adduun anfaca iyo wax aakhara wax taratoona iyo qof waqtigiisii firaaqo badan haya oon wax aakhara wax tara iyo wax adduun wax tara midna aan uga faa'iidaysanaynin sidaasay dadku u badan yihiin uu soo toosa 24 saac markuu qayb ka mida seexdo ilaa uu waqtiga kala seexdo wax badan oo adduun wax tarana kuma ma qabsado wax wana oo fiican oo aakhara wax tarana ma qabsado dadka lala hadlaya waa un aniga iyo adiga cid kale maaha markaa isweydiiso aan isweydiina dhammaanteen saaka waad soo toostay hadda waxaan joognaa 7 saac salaadii subax 8 saacadood baa ka soo wareegtay waqtigaynu tukannay 5 iyo waxoogay baan tukannay haddiiba xataa 6 aan gaadhsiino 7 saac baa ka soo wareegtay 7 saac maxaad aakhara qabsatay maxaa adduunku anfacayood qabsatay waqtigaagiisa imisaadan garanayni wuxuu ku baxay waad soo baxday telefoon baad ka hadday maantoo dhan baad gedgediday 1 saac 2 saac baad ku jirtay waa laabtay oo waad isku laabtay aakhari adduun intaad eegaysay maxaad faa'iido ka haysaa maxaa adduunkaagii ku anfacayo wax 3 saacadood ku luntay maxaase aakharaadii ku anfacaya telefoonkani wax adduunkaagii ku anfacaya ma ka baaraysay raxim intaad la hadashay ma xiriirisay qof wax u baahan nacfi intaad la hadashay ma anfacday qof su-aal diina u baahnaa ama adduunye ah ma anfacdo ma uga jawaabtay adu ma ku kororsatay wax ma ka akhriday aakhariyo adduunkaagii ku anfacaya mise wax dembi ahba markaad ugu fududdahay waxaan dhibi laqwi ahoo faa'iido aan lahayn baad ku mashquulsanayd hadduusan dembiba ahayn amaad waxun dacwatay amaad waxun qortay amay dhagahagu wax macsiiya dembiya dhagaysanayeen indhahaguna waxun daawanayeen haddayna labadaa midna ahayn soo laqwi iyo maalaa yacni waqtigaagii kuma lumin waqtigaagii maanta fasax baad ahayd jumcay ahayd dugsi maadan aadin shaqana idaan u kallihin baa laga yaabaa maxaad faa'iidaysatay intaan weeye maalin walba wareeggaan weeye 7 saac hadday tagtay 7 soo socota maxaad qaban doontaa jumcada waad ka baxday bannaankaad istaagtay gidaarada ma sheekaysay wax khayr lama qabatay wax ku anfacaya ma samaysay adduunyadaadii wax ku anfacaya ma ka shaqaysay qofku inta waqtigiisu qiimo la leeyahay buu wax ka taransadaayoo ka tara noloshaadu ma og tahay
inay saacado iyo maalmo la isku daray tahay waa saacado kadib maalmo isu bedelay kadib toddobaadyo noqday kadib bilo noqday kadibna sanado noqday marka aad dhalatay durba waa ka dhabarkuna soo goday indhahuna waa daciifeen luguhuna waa tabar gabeen kadibna gurigiiyo sariirfa dhibaad noqotay haddayba geeri iyo malakumood ku daayeena mayd sariir saaran baad noqon intuba marka la isku daro waa maalmo usbuucyo bilo iyo sanado la isku dardaray wey waqtiguba soo intaa maaha hadda waa yeeshay markaad xoogga badnayd maxaad soo qabsatay aakharadaad iyo adduunkaay ku anfacayay waqti intee leeg baad bixisay saa darteed waxa soo nicmataani maqbuunun fiihimaa kahiiru min annaas laba nicmo weynan ay weyn yihiin baa sidaan gaarkaa loogu xusay caafimaadkuna waa qaaliyo markaad weydaad garan laakiin waa nicmo aan la xasuusan haddii soddonkii bisha aan ku jirna hadda keliya sagaal iyo labaatan habeen aad si fiican u seexato saacada qayb ka mida habeena hurdadu cajcajis iyo xanuun kaaga meermeerto intee nicmadahayd sheegi maysid xalay waan seexan waayey saacad baa xanuuni qabtay baad ka sheekayn xanuunka aad seexan weyday ku xasuusan maysid soddonkaad seexanaysa nicmadii ilaahay ku siinayey ma ku shukriday si fiicanna ma u isticmaashay haddii caawa intay waxoogay xanuunsato naqaska iyo neefi kugu dhegto isbitaalka laguula cararo oxygen iyo waxaad ku neefsata lagugu xiro dhakhtarku intuu kula tacaalo irbadi iyo dawi iyo wax kugu rakibo neeftu kaa soo baxdo lacag kastana waad bixin oo laguu sheegay iyo boqolaal kun iyo malaayiin alxamdulilaahina waad nafisi dhakhtarkiina waad u mahad celin laakiin lixdan sano rabbigii hawadaa bilaash kugu siinayey ma ku shukriday masa aqoonsatay abaalkiiyo nicmadiisa maya waxaad un ka sheekayn intaad nicmo hawo bilaasha hesho oo lacag la'aana oodan dhib dareemaynin oo tobanaanku sanaa ka soo wareegtay intaa xasuusan maysidee dhakhtarkiina waad sheegsheegi oo waad ammaani lacagtii kaaga baxdayna waad sheegsheegi tii bilaashka nicamka caafimaadka ahaydna meesha maba taallaba bal u fiirsadoo cimrigeenna waxaan ka xasuusannaa intaan xanuunsannay intaad xanuunsatay baad cimrigaaga xasuusataa laakiin intaa caafimaadsanayd ma xasuusatid cimrigaaga markay xoolo kastoo tabcaday naftu halis gashoo la yidhaahdo hanti bay u baahan tahayna taniyo hantidaado dhan waad soo xaraashi sabab caafimaad inaad hesho qiimaha halkay kaa joogto hantidoo dhanna waad xaraashi ilmahaad dhashay in keli lagaaga bixiyana diyaar baad u tahay oo waad ku baryay inuu baaryayay waxaad ka ogaan kelibaa eber keliyihiibaa eber ku noqdaye inuu mid kuu bixiyo laakiin lixdan sano rabbigii laba keliyadoo bilaashoo caafimaad qaba ku siiyey nicmadaa u xasuusan maysid oo ku shukrin maysid intee baan caafimaad qabnay intee baan nabad ku cawabarinay maxaanse cibaado ilaahay geysanay intee baan khayr uga faa'iidaysanay qof kastoo inaga midoo xasuustaay inaan gaabinoon gabood fallay maqbuulun fiihimaa kahiiru min annaasi nahay baad garan wax tegay tiig ma leh inta dambe taba qabannaa aana daata waa la daba qabtaae inta dambe aynu daba qabanno maalin kasta ood xanuunsato bal isbitaalka tag adoo xanuunsanoo isla yaaban oo leh wax naf baa ku hays isbitaalka markaad degto boqolkaa daran baad ugu tegi markaasaad dhakhtarkii si aad xanuun ugu sheegataba garan waaye maxaad sheegataa boqolkaa daran baa safka fadhida oo halkan taalla kuwa neefta aduwaaba socotaay kuwa oxygen ku rakiban yahay kuway calooshu bannaanka taalla kuwa labadii indhoodba gab yihiin kuwa saxaradii laga qaadayaa mararka qaarkood waxaad isdhihi intan ilaahay caafimaadkan ku siiyey ummaddan waxaan haysta ilaahay ku shukriyo iska noqo laakiin wax ka fiicanun baad raadin haddii aad eegtoon inta kaa caafimaad badanee didaysa inta caafimaadka aad haysata hadda ilaahay ugu shukrin maysid haddaa adigu intaa iska fadhiisatood kici weydo aad tasbiixsan karto in baa kooma ku jirtoon tasbiixsan karin berri markaad kooma gasho ama carabka uu nabar kaa gaadho baa inaad caafimaad qabto oo tasbiixsan karta aad xasuusan caafimaadka iyo sixadu marba in bay joogtaa inkasta ood haysatabana waa nicmo ilaahay ood wax badan qabsan karto adduunka haddaadan markaa qaban karinna aakharadii wax ku qaba wax qabsan kartaa jir walidaalika qofka muslimkii waqtiga noloshu daqiiqadii iyo sakanadu qiimay la leeyihiin maxay ula leeyihiin haddiiba dunidan aan tegayo hal daqiiqa haddii la ysiiyo
oon boqol jeer tasbiixsado ajir weyn oo bayna samaa'i wal ardi buuxiya oo aakhara zaad ii noqdaan la tegaya. Saa darteed daqiiqad kastaay aniga raasamaal iyo tabac weyn baan tabcan karaa, ma tabcanaa. Waqtiga firaaqadeen hayno in telefoon baad ku jirtaa, in TV baad daawanaysaa, in fadhi ku dirir baad fadhidaa, in jirdiinkaad taagan tahay, in waxaad ku jirtaa websaydaad akhriyaysaa. Maxaa maalintii imisaad qur-aan akhriday? Juskaa dhib ku ah juska imisaa lagu akhriyaa? 10 daqiiqo. Telefoonka fadhi ku dirir imisuu ku jiraa? 10 saacadood. 10 saacadood markuu sii seexanayana bustaahu huwanay hoostiisuu ka sii feeriyaa. Habeenkii markuu isgadiyana intuusan mar labaad seexanin wuu shidaayo wuu fiiriyaa. Laakiin ihtimaamkaad garanaysaane marka lagala hadlayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii maanta habeenkii isgadiya oo adkaarta qaarkood akhriya naar baa laga xorayn baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa tirada qof hurdo isgadiyay sababuu istikfaar u xasuusan oo sababuu telefoon ku xasuustay. Himmadii iyo qalbigaaga uu ku weynaa telefoonkaad ku xasuusatay hastay istikfaartu ku weyn tahay, waad xasuusan istikfaartana, wixii kugu weyn waad xasuusataa. Soomaad arag haddii qof xanuunsan iyo ilmo xanuunsan arag jiifto, markaa isrogto waad fiirin, qandhadiisaa taaban, sababtoo ah hami buu kugu hayay markaad seexanaysay iyo inaad ka warqabto. Ninkay salaad iyo dikri iyo qur-aan iyo tasbiix iyo istikfaar hami weyn ku hayaan, habeenkii markuu isrogo astakfirullah subxaanallah inuu yidhaahday wuu xasuusan. Laakiin haddaynan wax weyn kugu haynin, dee xasuusan mays? intaa nolosheenna ka mid aadna ku garan war waqtigii buu nabigu leeyahay ka faa'iidaysta. Mar kale waa ka nabigu lahaa shan ku qaban doonta, shanta kale uga faa'iidayso. Caafimaadkaaga ka faa'iidaysa intaadan xanuunsan. firaaqada markaa tahayna ka faa'iidaysa intaadan mashquulin. aqoon uga faa'iidaysa, waxbarasho uga faa'iidaysa. maxaan qabtaa buu ku leeyahay dhalinyaraha, wuxuu leeyahay maxaan qabtaa oo adduunka imisaa kuu taalla, akharas imisaa kuu taalla. noloshan mawjadaha ee mashaakilka badan ee hadda fooda saartay soo zaad iyo sahay aqoona, zaad iyo sahay alla ka cabsiya, zaad iyo sahay khibrada iyo waxbarashaa soo kaagama baahna. mawjadahan nolosheed gelayso ee intii horena wada burburisay, intii muddo ku soo jirtay kuwa yeeshay jirkoodii mawjadahan say madbawidu u dhacaysay, doon alwaax alwaax u fuqday bay wada noqdeen. anna taun baa alwaax alwaax iyo cadcad kuu kala fiiqi doonta. khibrad baad u baahan tahay, aqoon baad u baahan tahay. ilmaheenni fasaxyay ku jiraan. macalin haddaad ahayd mashquulsan, maanta fasax baa tahay. arday haddaad ahayd iskuul subax kalahaya, hadda waad joogtaa. aakhari adduun maxaad kasbatay? waqtigaagii khayr ma gelisay? fasaxyaa lagu wada jiraa. jumciyo khamiis baa qaar fasax yihiine. jumciyo khamiis xageed gelisay? ciyaar iyo maalaayacni iyo xan iyo dembi baan wada gelinaa. bal makhaayadaha casarkii tag, meel la kala fadhiista ma laha. bal dhegadhege maxaa lagu mashquulsan yahay? badankood dembi baa lagu jiraa. mayse aakhara sugaysa? meydka marka la aasayo baa dembigii lagu sii jiraa. kii aan hadda ku tukanayna kuma waana qaadanno, war ilaahaynu ka cabsanno, war waqtigaan ka faa'iidaysanno, war intaan caafimaad qabno, in xoogga leenahay aakharaan wax geysanno. adduunkeennu ummaddii iyo aadamaha ilaahay wax wax taraya aan ka shaqayno, iyagana adduunkana nacfi buu noqon, aakharana ajir iyo thawaab buu noqon. waqtiga aan dhuminaynana aan ka dayno inaad u timaado qof oo ku yimaado ama ku yimaado oo ku yidha warniyow kaalay kale waqtiga aan isku soo dhaafinna. banoodi baan aadeyna waqti kusoo dhaafinno, barnaamij aan daawanna waqti aan isku dhaafinno, makhaayadda aan fadhi ku dirir fadhiisanna muxuu ka hadlayaa keliya aan waqtiga isdhaafinno. waqtigiibaa culays noqday, wuxuu noqday dhib la isdhaafinayo, isaga laftiisaa mushkilad in la isdhaafiyo iyo balaayo in laga takhaluso u baahan noqday. wilaa maxay ka dhigan tahay salaadii cibaadadiina culayskaan iska ridno ku leeyahy, salaada culayskeedana aan iska ridno, waqtigana aan isdhaafinno. waa cud dhib aad isdhaafinayso ma ahayn, sida saxda waxay ahayd noloshaaduba joogitaanka duniduba waa waqtigaasoo la isku dardaray oo yaryarka ah. intaa la isku dardaraynbaa cimriga aad joogta noqotay. war waqtigeenna aynu cibaado gelinno, aynu tasbiix gelinno, aynu cilmiya waxbarasho gelinno, aynu waxa doomada anfaca gelinno. intaa haddaan gelin weyno waxa dembiga ah iyo waxa addoommada ilaahay dhibaya aynu ka dayno, oo intaa cidla iska aad haddaad waqtigaagii wax khayrood gelisa weydo gurigaaga ku ekow, meel duur cidla iska aad
inta dad dib ilaahay oo dambaab ilaahay ama dad aad waqtigoodi dhaafin lahayd oo ka mashquulin lahayd kariga meel cid la iska tag oo dibkaaga inaad aadamaha kala fogaato sadaqatu munabi ku tusa intaas halka ka dhigo ilaahay khayr ka hayna waafajiyo ku waqtigoodi iyo cimrigooda khayrka uga faa'iideysa wanaagana sameeyna allah inaga dhigo اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ألهمنا رشدنا واعذنا من شرور أنفسنا اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم زكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم اختم الصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران اللهم احينا على الإسلام ومتنا على الإيمان وحشرنا في زمرة خير الأنام ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر